كرو وركسو كسر ودا برمجكن حقا دونا يا كسو قدبنو وربحنات دبلوماسيادا يا عالم قدقل كستا وربحن دان وحن قدها روقي دورنا تقال عصوب او اكي اقوينا او كدح قرحي توركي ايو غاشان بورتان ايطو كدب غرشا عصوب او توركي قلبادة مارين ايقو مهم سنا غاشان بورتان ايطو اي بداها دونا دا او كوشاكتاي انها نقدان قيب كبيدة توركيغا اي سيدو كالي سيدا نيطا ايقو جوابيسو تقال توسا او دحمارا غاشان بورتان ايطو iyo dalka ruushka iyo macluumaad kale u diyaar garooba sida shaqtay jirada al military dagaalka u dhaxeeya turkiga iyo gaashaanburta NATO ayaa si ballaadhanaya kadib dalabaad dul saaran oo dhaxeeya labada dhinac markii uu soo dhawaaday shir madaxaadka gaashaanburta NATO ee bisha luulyo waxa yimid dalabka turkiga ee ku saabsan marinada xidhiidhiga ee Bosphorus iyo Dardanelles arrimaha kale ayaa lagu rumeyay inay yihiin istaraatiijiyada difaaca قدب هابينا الملتري أي شاكتي انتركو وكرو قادي تلب كيس استراتيجيات دفاع اسبايسيغا ساقو عطسان ايا ان ملمبيو دياد مهيمكا اسكو حدا بد مدو يا ايجان لوغو يارو مرنادا تركيغا هالكي ايكا اهيد استرات مدى هنان تركيغا رجب ديب اردوغان ايا سودو كالولي سيودا عداد اسكيس سودان اوكو ايو اني كورتك تو تتكالغو ايدي اني تاكر سيهين اركي كحيسادا كردين تا تاس او شردو اوا in la asixiyo dalka ku yaala qoyga Yurub inay ku birto gaashaanburta NATO isagoo khadka telefoonka kula xiriiray xogiyaha gudaha gaashaanburta NATO Jens Stoltenberg ahadii madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu sheegay in Ankara ay weli si wax goola uga shaqeynayso arinta Sweden laakiin waxay ku adkeynaysaa sharciga ee la dagaalanka argagixisada oo ah mid macna la'aan ah Sweden iyo inta agreeyaasha xisbiga shaqalaha Kurdistan ee Turkigu ay joojisay iyo xulfadooda Suuriya ay weli u ogolaanayso Sweden in mudaharaadyo ka dhana Turkiga ay ka dhigaan caasimadda Sweden ee Stockholm. Stoltenberg ayaa maanta shaaca ka qaaday in wafdi sare uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga halkan Sweden ay ku jiraan saraakiil Sordona ay la kulmi doonaan dhigooda Sweden si ay u qiimeeyaan in horumar kale laga gaari karo ka hor shirka Brussels, iyadoo diblomaasiyiintu ay saadaalinayeen in madaxweynaha Turkiga Erdogan oo daqiiqadaha ugu dambeeya ee shir madaxeedka NATO uu aqbali doono ku biiritaanka Sweden ee NATO. Turkiga ayaa dalbanaya shuruudo kala duwan oo ku wajahan isbahaysiga gaashaanburta NATO laftigiisa, iyadoo isbahaysiga NATO uu sii wadi doono istaraatiijiyadiisa cusub ee difaaca dib habeynta hamiga badnayd ee la sameeyey tan iyo dhammaantii dagaalkii qaboobaa. Dadaalku wuxuu helay degdeg dheeri ah kadib duulaanka Ruushka ee February 2022 ee Ukraine. Diidmada Turkiga ee qorshaha cusub ee istaraatiijiyadda gaashaanburta NATO ee ugu ballaadhnaa waxa markii ugu horeysay soo wariyay wargeyska New York Times. Sidoo kale wakaaladda wararka Reuters ayaa 16-kii Juun sheegtay in wasiirada gaashaandhigga NATO ay ku guuldareysteen in heshiis ay ka gaadhaan qorshaha cusub, kaas oo qeexaya sida isbahaysigu uga falcelinayo weerar Ruushka ah. Waxaa sidoo kale ay sheegtay Reuters in mid ka mid ah diblomaasiyadda gaashaanburta NATO oo aan la shaacin uu ku eedeeyay Turkiga is-hortaagga qorshaha amniga ee gaashaanburta NATO. Diblomaasiga iyo sidoo kale wakaaladda wararka Reuters wuxuu sheegay in Turkigu ay diiday inay ansixiso dokumentiga oo ku saabsan goobaha juqraafiga ee NATO oo ay ku jirto Qubrus. Diblomaasiga ayaa sidoo kale intaa ku daray in weli ay jirto fursad lagu xalin karo khilaafkani ee Turkiga iyo gaashaanburta NATO ka hor shirka NATO. Iskahormaadka iyo khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo gaashaanburta NATO ayaa sii socday maanta ilaa xoogaale iyo kasoo xigatay jirada al-military. Taliska sare ee isbahaysiga NATO oo mas-uul ka ah dhammaan howlgallada militariga ee NATO ayaa ka hortagaya dalabka Turkiga ee aan ku koobnayn Qubrus oo keliya. Ila waradyada ayaa intaa ku daray wargeyska al-military ayaa sheegay dalabka cusub ee Turkiga uu hordhigay gaashaanburta NATO marinbiyoodka muhiimka ee isku xidha badda madow iyo Iijaan oo laga dhigo maribiyoodka Turkiga halkii hore uu ahaa maribiyoodka Istred, sida uu dhigayay axdiga Muncharaag ee 1936, kaas oo nadaamiya taraafikada badda iyadoo loo marayo marinada Turkiga ee Bosphorus iyo Dardanelles iyo badda Marmara ee u dhaxaysa. Sida sheegtay al-military, falanqeeyaashu waxay soo jeedinayaan in isticmaalka erayga Turkish Strait uu yeelan karo saameyn sharci ah oo Turkiga u siin doona maamul dheeri ah oo weyn oo ku saabsan jidka biyaha. Marka loo eego inta hadda Turkigu uu ku raaxaysto
أحدق منجراك إيو سياب لغو يقكرو تناه ريق البادك إلو ورديد إياكا قاب صدي إني عدايان هلك أكيمي إسمان دافك كسابسن أديكسيق إريقا إيه تركش ستريد إنك سوقار كود أي تلمامين إنجريكو أكسور جيدو إسل مركز لبغورتو يدا إنجريسكو إيه دي حادين يسو لنعيادا ودا هادالد كسابسن استراتي جيدو عصب إيه ناتو إياها سرطة أكو سرايسا سيدا أكو نوعو صدي ديبلماسي أو يسوح إغتاي وكالة دورك رايتاريس خلافك عصب إيه سيحو غيسان إيه تركيك إيه ناتو وحاسدو كلا قيبكا موقفك تركيكا وسوين لوغو أركو قيبكا ميدا قرال كيسا قود إيه سويدان كاسو أجدادو تا إن لها لدمان قاد وكي ما دمامو الكبايدان أو آه إنو أوضو يالان دونو إنا هلان ديرادا F-16 يقلبك عزرين تملتريكا تركيكا إيه سيدو كلا كور تغيا قرشيه لغو حوجيي إسكاشيكا ناتو إيه يوروب تر إيه لبادي كون إيه سيدو تمانكي وإنتا بدانو كسابسان أرينتا قبروس جزيرة كتا لبريك ملترينيانكا إيه تان يكون إيه سيغال بغلطة دباتن إيه أفرتي أكوالا قيب سنايد مامل قبروس إيه غريك أو عالم أقون سيهي إيه جمرية دا تركيكا إيه وقويكا قبروس وإيه لعلينا يان إدما دا تركيكا وإيه قون سنتاي تركيكا أو كليا قبروس وحبين كترسان يوروب لكن تركيكا إيه حنبي إنو حبين كنقوط الناتو وحوند دي إنو أقون سدو شرعي أهان شيدا خريرات دا ودو إيه قرمد مدو بأي صوبة نكتسي لوم مدهيو لبدا جزيرة دوت إيه قبروس وحاتا غيرتي تركيكا إيه سدو كلا قبروس تركيكا سيكستاة قبروس كريكا إيه كبيرتا يوروب تاس أو ببوريسي قرشا قرمد مدو بأي سدو كلا قبروس كريكا إيه تن إيه مركاسي وادك ستي حبين المدى دا يوروب إنو كبربوريسو ودا هادا لدا ee xubnimada Turkiga ee midowga Yurub oo halkad ku jiro Turkigu wuxuu si la mid ah xubnimada NATO uga faa'iideystay inuu kaga hortago dadaalka Greek ee lagu kubcinayo xiriirka Qubrus iyo Spice-ka NATO heesada u dhaxaysa Turkiga iyo Qubrus ayaa aad u kordhay sanadii ugu dambeeyay iyadoo ku saabsan sahaminta iyo soo saarista xuquuqda gaaska dabiiciga ah ee bariga Mediterranean-ka isla marhaanta Turkiga iyo Greek-gu waxay sii wadaan inay xoojiyaan tamarta iyo xuquuqdooda dhuleed ee badda Iijaan qaladaan kale oo Turkiga ah ay ila wadajir ka tirsan saraakiisha NATO waxay u sheegeen al-military inay ku saabsan tahay tiraayada argagixisada ee qorshaha cusub ee NATO Ankara waxay doonaysaa in luqadu ay ka turjunto falalka kooxaha ee loo calaamadiyay falalka argagixisada balse NATO aysan u adeegsan kaliya ku ay doonayso inay la dagaalanto xogeena wanaag inta inta xogaa kale ku gulmi doono nabadgelyo.